waxaan rajeynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo hoggaanka qabata. waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay sababtoo ah waxay ku dadaashay inay ka sii amba qaado meeshii ugu timid. hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan in ummadda gaarsiiso. hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan Urdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hor ugu socon. nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonayaa. waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto ummadda Soomaaliyeedna dam uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo ciddii isku dayaysa inay jilaafto, ciddii isku dayaysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. mucaarad lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa samaynaysa. siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadata ay suurtagal tahay. ha yeeshee mid kastaahu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hogaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. siduu ku gaari karaa hadafkaas marka haddii isagu doonayo dowladda dhisanaya madaxda hadda jirta inuu jilaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin? ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso. ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan waayo ariga waxaan ka digaya arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan.